qisada maanta aan idin wado waxa ila soo wadaagtay gabar waxayna ku bilaawday waxaan lahaa saaxiib aad u wanaagsan saaxiibtinimadiisana oo aad qaali u ahayd wuxuu ahaa wiil kaftan badan aad u farxad badan si saaxiibtinimadan wax badan ka yaqaano qof intuu degan yahayna degan waxaanu sidaas ahayn ee muddo aan wada soconnay ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah uu ila wadaago inuu doonayo inuu xiriir u beddelo walaaltinimadii labadeena naga dhexaysay waxaan rabaa inaan xiriir u beddelo waayo waxaa tahay gabadhan aad u jeclaaday muddana aana saaxiibayn aana aqaano wanaageeda anigu markiiba kama diidin wiilka waayo wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo la jeclaan karo jacayl uu kuu gudbiyana ama jacayl uu kuu soo gudbiyo aan la diidi karin runtii aadaan ugu farxay in anigoo og wanaaggiisa anigoo og saaxiibtinimadiisa wax walba oo nin lagu xulan karo anigoo ku og ayaan ka ogolaa runtii aadna waan ugu farxay in saaxiibtinimadeena ay isku beddesho jacayl waxaanoo bilowday noloshii jacaylka ahayd ee nagu cusbayd waayo waxaan muddo isku naqaanay mid saaxiibtinimo laakiin way ka soo duwanaatay waxaan noqonay laba qof oo xiriir leh aad isugu faraxsan maalinba maalinta ka dambayso noloshooda iyo jacaylkooda aad ugu qanacsan waqti walbana isla xiriiro ee runtii labadeenuba marka noloshii waxaanoo bilaabatay xiriirkii waxaan soo wada soconnay farxad xanuuno murugo isla soo wada qaybsannay anagoo wadajir ah dadka xaafadana ee nagu yaqaanaan iniskeena ogyihiin xiriirkeena iyo jacaylkeena dadka qaarna runtii ay iniskee xantaan ayaa waxaa dhacay reerkayga ayaa ay ii soo bandhigeen guur inay rabaan inay nin kale igu daraan waxaan wada soconnay sannad iyo bar markaas reerkaygu waan ka diiday sababtu waxay tahay ma awoodin inaan nin kale xiriir la suubiyo ma awoodin inaan qof kale nolosha la wadaago xaqiiq waxaa ahaa inaanan rabin xataa telefoonkayga qof kale inuu iga soo waco keliya waxaan ahaa inaan la sheekaysto isaga inaan waqtigayga inta badan isaga la qaato maantao dhan haddii aan la sheekeenayo maanto dhan haddaan sheekaysanayno uma maleeyo waqti badan inaan wada sheekaysanay wuxuu ahaa qof xilli walba aan u xiiso ee aan aad ugu faraxsanahay reerkayga markay ii keeneen aad ayaan ugu diiday waan awoodi waayo qof kale inaan nolosha la wadaagno culayska reerkayga maalinba maalinta ka dambayso breshar waxay isoo saarayeen inaan ogolaado aniguna waan ka diiday in muddo ah markaan qadiyey waxaan jeclaystay inaan la wadaago wiilka aan jecel wadaaganahay inaan arrinta u sheego waxaan u arkay inuu wax ka qaban karo waana ku kalsoonaa in badan waan u wacay waxaan ku dhahay waxaa jira culays muddooyinkii ugu dambeeyey aan kaa qarinayay reerkayga muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen inay nin igu daraan aniguna sidaad ogtahay adigoo keliyaan ku jeclahay waxaa tahay qofkii ugu horreeyey aan jeclaado la'aantaada runtii nolosha waxba maaha xilli walba aan kula hadlo xilli walba aan kula hadlo uma arko inaan kula hadlay saas daraaddeed waxaan rabaa arrintan inaad maaragtay iga caawiso garabna igu siiso inaan adigu ku hanto in maaragtay anigu ninka i guursanaya adigu aan noqoto xiriirkeena jacaylkeena aan ka miro dhalinno waayihu ku dhahay hadalkaagu waa mid wanaagsan diyaarna waxa waa inaan ku caawiyo inaan hoosheeda dhammeeyona diyaaran u ahay wiilkii maalintii aan u sheegay arrintaa wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay xiriirkaygii inuu aad u yareeyo waqtiba waqti ka sii dambeeyo inuu sii yaraado markii uu iska maqnaaday in muddaah anigoo arkaya inuu online yahay mase uu isoo xiriirinaynin aadaan ula yaabay ayuu markuu isoo waco oo maaragtay cudaar uu ii sheegto uu idhaho waan xanuunsanaa ama dhibaatooyina runtii horen ka aamini jiray waayo waxaan ahaa qof mar walba jacayl xabsi ugu jira mar walba waxaa ahaa qof isaga danaynaayo nolosha kale iiman muuqanin anigoo og inuu been ii sheegaayo anigoo og inuu fursad ii heli karo oo igula soo hadlo haddana aaminay wax walba oo qalbigayga ku jiray waxaan mar walba ku iloobay markuu isoo waco anigoo og inuu raarigaleynta uu isiinayo ay tahay mid been ah laakiin waan aamini jiray sidaas sidee u aheyd markii dambe waxaa dhacay inuu xiriirkiisa aad u fogaado oo aan waayay si walbo aan ku waayay xataa waxaan aad u xasuustaa ay tiri wiil aan aqaanay oo walaalo ay yihiin ayaan la xiriiray oo aan ku dhahay ninkii walaalka ahaa waan la ahay bal xaaladiisa iga waran jawaabtii aan ka filaayay imuuna siinin way meermeeriyey markii ugu dambaysay laba bilood kadib anigoo runtii dhanka reerkayga culays badan iga haysto isaguna maaragtay aan la ahay oo dadka xaafadda qaar ay ila yihiin ee way waalatay wiilkaasay ku waalatay waxay tiri waa taqaanaa soomaalida inta badan qofka markuu jacayl waalihaayo uma arkaan inuu qof jecel yahay waxay dhihi jireen waa waalan tahay waxaa ku waalatay hebel dadka ehelka qaar waxay dhihi jireen kan jacayl maaha ee wiilkaas wuu ku sirxay waa sirxan tahay anigu laakiin intaba iima muuqanin mar walba waxaa ii muuqday wanaaggiisa iyo farxaddiisa iyo jacaylkiisa dhibaatadan uu ii geysanaayo iyo runtii xilliga aan garab ugu baahnaa uu icaabin waayo oo maxbuus caashaqaan ahay uu icaabin waayo uma arkin mar walba waxaan ahaa qof isaga suga waxaan ahaa qof ku rajanool inuu dib kugu soo noqon doono laba bilood kadib ayuu ii soo noqday anoo xaalad halisaa ku jiro xaqiiq waxa ah markuu isoo wacay waxaan ahaa qof xanuunsan farxadda inay iga tanbadisay aan waxaan keliya arkay anigoo isoo la hadlaayo ilinna iga imaanayso aadaan u farxay waxa uu ii sheegay
in maaragtay uu xanuunsaday safar uu aaday wax badan uu iga dhaadhiciyay anigoo og inay beentiis tahay haddana waan qaatay waan aaminay waayo mar walba waxaan ahaa qof rajo caashiq ku nool sidaasay tahay waxaan maqlay markii dambe inuu guursaday oo xaas kale u yeeshay waa weyd waxaan ku dhahay waxaan maqlay inaan xaas kale yeelatay siday wax u jiraan wuxuu igu jawaabay anigu xaas ma yeelanin ee sida adigoo kale aniga reerkayga gabaray ila rabaan anigu laakiin ma rabo adigaan ku jeclahay haddana waan aaminay waayo waxaan ahaa